xabaashu waa gurigii ugu horreeyey ee aakhiro xaggeeda marka loo kacayo yacni daari dunyaa camalka la shaqaysanayay waa laga tegey xabaashu buu yidhi waa gurigii ugu horreeya aakhiro ninkii xabaasha ku badbaadaana wixii ka dambeeyaa way ka sii fudud yihiin xabaashase qofkii badbaadi waayaa famaa bacdahu ashaddu minhu wixii kaaga sii dambeeyana way kaaga sii daran yihiin waxaan kaloo maqlay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leh wax ka fool xun oo ka dhib badan xabaal maan arag nebigoole calayhi salaatu wasalaam xabaasha wuxuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka ah ee ilaahay uu xabaasha ugu nimceeyaana ee la tusiyo goobtuu jannada ka gelayay iyo naartii uu ka badbaadayna wuxuu idhahaa rabbi cajil qiyaama asaaca ilaahay ow dadeji qiyaamaha ama saacadda dhicisteeda ilaahu soo dadeji si uu reerkiisii iyo ahalkiisii iyo jannadiisii uu helo qofka kaafirkaa ama xumina wuxuu idhahaa isagoo lagu cadaabayo xabaasha ayuu haddana wuxuu leeyahy rabbi laa tuqim isaaca ilaahayow saacadda ha kicinin yacni aan qiyaamuhu dhicin waayo wuxuu ogyahay waxa ka dambeeya inay kaga sii dhib badan yihin qabrigu waa meel madow siduu nebi moxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixayn ku yaalla haweenay ka mid ah haweenkii muslimiintaee hore oo saxaabiyada oo masaajidkii nebiga fiiqi jirtay ama xaaqi jirtay hagaajin jirtay masaajidka ayaa geeriyootay goor habeena dabeetana saxaabadii waxay necbaysteen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam habeennimo toosiyaan sidaa awgeed bay iyagu shaqadii iska qabteen intii la kanfay oo la maydhay oo xabaashii loo qoday baa lasoo aasay dabeetana markii waagii baryey buu nebigu waayey calayhi salaatu wasalaam islaantiiyo wuxuu yidhi meeday waxay yidhaahdeen ilaahay rasuulkiisiiyo waatay intay habeen dhaweyd geeriyootay waa annagii soo aasanay bay yidhaahdeen oo inaynu ku toosinna baanu nacnay wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam hallay tusiya xabaasheedii geeya xabaasheedii baa la geeyey markaasuu ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam dabeetana wuxuu yidhi ina haadihi alqubuuru malii'atun dulmatan calaa ahliha xabaalaha kani mugdi ayaa ka buuxo dadkooday ku madow yihiin wa ina allaha caza wajalla munawiruhaa lahum bisalaati calayhim ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ugu nuurinayaa salaaddaa aan ku tukaday buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam salaadaasi aan ku tukaday baa ilaahay subxaana wa tacaala xabaasho ugu nuurinaya ilaahay intuu xabaashoodu nuurta haynaga yeelo waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayaa xabaasho marka ugu horraysay qofka bini aadamkaa la dhego inay ku soo kogto ilaa iyo damma yacnii qabashay qabataa culammadu ay ku tilmaamaan in feedhihiisu ay isweydaaranayaan waana ka nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugan ay tilmaamayso inaan weliba cidhidhigaa cidina ka nabadgelaynin xataa uu nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam ina lilgabri daqta low kaana axadu naajiyan minha najaa sacd ibnu mucaad wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xabaashu waxay leedahay qabasho ama cidhiidhi ama dhuujin bay leedahay qofka ay dhuujinayso oo aan cidina ka badbaadin hadday cidi ka badbaadaysa buu nebigu yidhi sacd ibnu mucaad baa ka badbaadi lahaa sacd waa saxaabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam la dagaal galee ansaar ka tirsanaa ee dabeetana dagaalkii khandaqa ee ku geeriyooday nabarkii ka soo gaadhay ee uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam geeridiisa cad carshuraxmaan baa gilgishay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam carshuraxmaan waa akbar makhluuq waxa alla uumay wixii ugu weynaa yacni waxay ku tilmaamaysaa insaanku markuu ilaahay ka cabsado siduu u qiimihiisu u koreeyo ee u weyn yahay markuu ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsan waayana sida qiimihiisu u liito hadday cidi ka badbaadaysa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam sacad baa ka badbaadi lahaa waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ilmo yara aasay buu wuxuu ihi low aflata axadun min damati alqabr lanajaa hada asabiy hadday cidi un ka badbaadi lahayd cadaabta dhuujinteeda iyo qabriga dhuujintiisa ama cadaadiskiisa hadday cidi ka badbaadi lahayd ilmahan yar baa ka badbaadi lahaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam xabaashu waxay ka mid tahay dhulka laysku itixaamo oo nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugnaatay waxay tilmaamaysaa marka uu qofka la dhigo xabaasha ee laga dareero
inay laba malag u yimaadaan, laba malag oo aragtidooda ay aragti adag tahay, aragti baqa gelinaysa, hadalkoodu yahay nahar iyo dagaal, oo intay soo fadhiisiyaan axaadiista qaarkoodna ay ku tilmaamayaan inay laba madmadow oo buluuya aswadaani asraqaan buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. axaadiista qaarkoodna waxay ku tilmaamayaan munkar iyo nakiir in la yidhaahdo. labadaas malag intay soo fadhiisiyaan qofka inay odhan doonaan man rabbuk, maa diinuk, man nebiyuk, waryaa kuu rabbiya, diintaaduse maxay ahayd, nebigaase waa kuma. qofkii alla sugaya subxaanahu wa tacaala markaas allahayna sugee wuxuu odhan doonaa rabbigay waa alle subxaanahu wa tacaala, diintayna waa islaam, nebi moxamedna calayhi salaatu wasalaam waa nebigii rasuulkaan rumaysnaa. qofkii munaafiq iyo gaalina inuu waxba garan waayi doono oo ay markaasi habaari doonaan. waana sababtay ku fasiraan culammadu aayadda qur-aan ee ilaahay leeyahy yuhabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya. ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka mu'minka ah wuxuu ku sugayaa alqowl athaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, aakhiriya adduunba. yacni waxay culammadu ku tafsiiraan inay tahay marka xabaasha la dhigo ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala baqa gelin kari maayaan malaa'igta tan ad adag ee wax dagaalayaaye waxa ay ku hadlayaan ilaahay baa ku sugaya weedhii saxa ahayd, oo inuu garto in rabbina alle u yahay, islaamkuna diintiisii tahay, nebi moxamedna rasuulku rumaysnaa inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. markaasaa samada laga dhawaaqaya la odhanayaa an sadaqa cabdi, run buu sheegay addoonkaygii. kii kale ee gaalkaana haah laa adri, ilaa ay ka yidhaahdaan malaa'igtu laa darayta walaa talowt, waxba garan maayo buu odhan doonaa. waa yacni waxba wuu garan waayi doonaa. ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu cadaabka inaga dhowro oo qabriga kuwa sugma alle subxaana wa tacaala inuu inaga yeelo. waana wakhti aan siiba durugsanayn marka qofka la itixaamaya. wuxuu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam dadka ka dhaqaaqay kabahooda sanqadhooda inuu maqlayo, jaqafta dadka ka dareeray inuu maqlayaba markay malaa'igta tani u imanaysa su-aalaha kan ay weydiinayso. waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista qaarkood ay tilmaamayaan waagii hore inaanu xabaasha imtixaankeeda hore loogu soo waxyoon, laakiin markii dambe loo soo waxyooday. markaan ku soo koobo axaadiis dhowra ku soo aroortay, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa in la fitnaynayo dadka oo la imtixaamayo oo xabaasha lagu imtixaamayo. qofka mu'minka waa la imtixaamaya, qofka kaafirkaana waa la imtixaamaya, sida axaadiista daahirkooda ka muuqata. aqwaasha kale ee culammada qaar laga sheegana waxba uu banbixi mayno. bal wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xataa ilmaha yar allaahuma qihi cadaaba alqabr wa fitnata alqabr, inan yar isagoo aasayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaynayey ilaahu kan yar cadaabka xabaasha cadaabkeeda ka badbaadi, imtixaankeedana ilaahu ka badbaadi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. ahlusunna waljamaaca waxay qabaan cadaabka iyo jannaduba inay ka bilaabmaan xabaasha gudaheeda. xabaashu inay noqon karto rawda min riyaadi aljanna aw xufra min xufari innaar, inay xabaashu tahay rawdada waxaa la yidhaahdaa meesha waasica ah ee biyaha leh ee baadka leh cagaaran ee quruxda badan leh naftu aragtideeda iyo fadhigeeda iyo wax walba ay ku raaxaysato, taasaa rawda la yidhaha fi luga alcarabiya. wuxuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam xabaashu ama waa rawda, waa meel lagu nimcaysto, ama waa maxay, waa godgododka naareed ka mid a. weedhaasi axaadiis badan oo tilmaamaysa ayaa jirta. nebiga calayhi salaatu wasalaamna mutawaatir, yacni axaadiistu waxay uga sugantahay siday qur-aanka u sugantoo kale, wada sheegaya xabaashu inay cadaabna leedahay, janno iyo nicmona inay leedahay. noloshaada meeshaadna markaynu xabaasha leenahay uma amaatahu fa aqbarahu oo dhan baynu u jeednaa. waxaynu u jeednaa waa iskaga mid
in xabaal rasmiya lagu geliyo iyo in badda ku liqdo iyo in bahal ku cunaa waa iskaga mid. ilaahay kama baxsan karaysid subxaana wa tacaala meel kastoo aad tagto. meel kastoo aad tagtana inta badan naciimkani intiisa badan culimmada qaar waxay ku tilmaameen inuu yahay naciim ruuxiya uu u badan yahay, laakiin mahmaa yakun ilaahay wuxuu awoodaa meel kastoo aad joogto inuu kuu nimcayn karo, wuxuu kaloo awoodaa inuu ku cadaabi karo. walidaalika umuurtan markaynu ka warramayno xabaasha ku saabsan oo dhan masaa'ilka caqliyaadka waa la ilaabaa. waxaan uga jeedaa xabaashu waa wax qayba, waa wax qarsoonoo maqan. mar hadday wax maqan tahay qur'aan iyo xadiis waxyuun baa la dhegaystaa. ilaahay wixii uu ka sheegay ee nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo sheego qudhaa la dhegaystaa. wax kale oo aad dhegaysan kartaa ama caqligu talo kale uu ku leeyahay ma jirto. mar haddaad rumaysantayna ina allaha calaa kulli shayin qadiir, albaabadaasi say u dhacday iyo waxaasoo dhamma way soo xidhmeen. rabu samaawaati waalard ayaa rasuulkiisii arrimaha ka soo faray. sida awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badani waxay kaga sugan tahay xabaasha in la ysku cadaabayo. qur-aanka nusuusta la deliishada waxaa ka mid a imaam albukhaari 3 aayadood buu tarjamo kitaabka janaa'ista ah cadaab alqabriga wuxuu 3 aayadood ayuu ku soo aroorinayaa, laakiin 2 aayadood tafaasiir badan baaba la saaray. aayadda sariixii waxay tahay waxaaqa biaali fircawna suu'u lcadaab annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wayowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala fircawn iyo dadkiisii waxaa haleelay suu'u lcadaab, cadaab kulul oo ilaahay baa qarqiyo waa la halaagay. waxaa kaloo ilaahay yidhi annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya, cadaabkaa loo bandhigayaa loo cardinayaa gelinkii hore iyo gelinka dambaba. oo waa xaggee? waa intuu xabaasha ku jiro. wa yowma taquumu asaaca, marka ay qiyaamuhu dhacana waxaa la odhan doonaa adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab, fircawn iyo kooxdiisa cadaabka ugu kulul geeya. yacni annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya, mufasiriinta iyo culammadu waxay ku tilmaamayaan inay tahay cadaabu lqabriga. ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inaga badbaadiyo. waxa kale oo xujaj badan oo sugan ay tilmaamayaan oo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay ay ka mid tahay in dadka badh cadaabka uu ugu yimaado xabaasha gudaheeda lagu cadaabo. saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, caaisha waxay tidhi xadiidka bukhaari, waxay soo gashay islaan yahuudiyada, dabeetana cadaabkay ka warrantay. dabeetana waxay tidhi acaadaka allahu min cadaabi alqabri bay caaisha ku tidhi, ilaahay cadaabka naareed ha kaa ilaaliyo. caaisha markaa waxay tidhi fasa'alat caaisha alrasuula sala allahu alayh wasalam can cadaabi alqabr, oo dadka miyaa xabaasha lagu cadaabaabay tidhi ilaahay rasuulkiisiiyo. qaala nacam, waa lagu cadaabayaa buu nebigu yihi, cadaabulqabri baa jira. dabeetana caaisha waxay leedahay maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan maqli jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam oo salaad kasta uu tukanayo ilaahay ka magan gala cadaabulqabriga. riwaayo kaleo bukhaariyina waxay sheegaysaa cadaabulqabri xaqun, xabaasha in la ysku cadaabaa waa mas'alo dhab ah. idan nusuus badan oo saxiixaynka iyo keyrkeedba ku soo aroortay ayaa wada tilmaamaysa mas'aladatan. xadiid ka mida waa ka asmaa bintu abibakar ay tilmaamayso, xadiidka bukhaari ku yaalla. nebiga calayhi salaatu wasalaam istaagay isagoo dadka u khudbadaynaya, dabeetana wuxuu ka warramay fitnati alqabri alatii yuftatanu fiiha almaru, imtixaanka xabaasha la ysku itixaamayo. markuu ka warramay baa dadkii buuqeen, waa la wada naxay oo waa la qayliyey. markaasaan waxba maqli waayey bay leedahay. dabeetana markay qayladii degtay oo aan hadalkii nebiga fahmi kari waayey ayaan saxaabi xagga soka joogaan waxaan ku idhi bay tidhi ay baaraka allaahu lak maada qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam aakhiru qowli, waar markii ugu dambaysay allah ku barakeeyo wixii uu nebigu yidhi ii sheeg baan ku idhi bay tidhi, weedhii ugu dambaysay uu nebigu lahaa. dabeetana wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi qad uuxiya ilaya annakum tuftanuuna fi lqubuuri qariiban min fitnati dajaal, xabaasha waa laydinku itixaami doonaa
sidii dajaal fitnadiisii oo kale ayaa laydin itixaami doonaa. xabaasha markaa cadaabka ka dhacaya axaadiista qaarkood saxiixa ku soo aroortay waxaabay tilmaamayaan nebi moxamed calayhi salaatu wassalaam inuu maqlayay oo uu dad soo maray. nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka imaamu muslim uu soo saarayo xabaaluu soo dul maray, dabeetana isagoo xabaalihii dul maraya xaa'id bani najaar agteeda reer qoladaa beertooda dhinaceeda iyadoo ah oo uu baqal uu lahaa fuushan yahay oo aanu la soconna buu leeyahay saxaabiga la idhaha zayd ibnu thaabit ayay mar qura diday neefkii u fuushana, dabeetana nebigay ridi gaadhayba meeshana buu yidhi 5, 6, 4 meelaha yacni dhowr xabaalood baa ku yaalay. baqashii uu nebigu fuushanaa baa diday oo nebigaba tuuri gaadhay calayhi salaatu wasalaam. markaasuu wuxuu nebigu yidhi man yacrif asxaaba haadihi alaqbur, war yaa garanaya xabaalaha kan cidda ku jirta. nin baa wuxuu yidhi aniga ilaahay rasuulkiisiiyo. markaasuu nebigu wuxuu yidhi famataa maata haaulaa'i, goormay dhinteen kuwa kani? maatuu fi lishraak buu ku yidhi, ilaah waa kuwa gaalnimo ku dhintay. nebigu ku leeyay calayhi salaatu wasalaam nebi allo waa kuwa gaalnimo ku dhintay. faqaala ina haadihi alumma tubtalaa fii qubuuriha, ummadda tan buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam xabaashan ay ku jirtaa lagu itixaamaya, balaayaa ku socota. falowlaa an laa tadaafanuu ladacawtu allaha an yusmicakum min cadaabi alqabri aladii asmacu minhu. haddii aanan ka cabsi qabin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam inaydan isba xabaali waayin, ilaahay baan idiin baryi lahaa waxa aan maqlayo inuu idin maqashiiya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. yacnii dadkan la cadaabayo iyo waxa ka yeedhaya iyo dhibta haysata kuwan xabaasha ku jira haddaanan ka baqayn buu nebigu leeyahy hadhow inaad xabaalahaba ka baqataan oo dadkaba aasi weydaan, haddaanan taa ka cabsi qabin ilaahay waxaan ka baryi lahaa inuu idin maqashiiyo buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. waa xabaalahan aynu maalin walba dul marro, waa duul kale oo caalam kale ku nool oo wax la cadaabayo wax la jannaynayaba leh. nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku tilmaamayaa oo bukhaari iyo muslimba warinayaan, ibnu cabbaas waa kale, 2 xabaalood buu nebigu soo maray. markaasuu wuxuu yidhi innahumaa la yucadabaan, labada tan waa la cadaabayaa buu nebigu yidhi wamaa yucadabaani fii kabiir, wax weyna lagu cadaabi maayo. yacnii nebigu wuxuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam intuu xabaalo soo dul maray ayuu wuxuu ku yidhi waryaareh labada halkan ku jira waa la cadaabayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. idan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu maqli jiray, isla markaasi xayawaanka hayru thaqalayn nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam jinka iyo insiga waxaan ahayna waa maqlaan. mararka qaarkoodna culamo badan baa waxay sugaysaa oo ibnu taymiya hayrkiiba ka mid yihiin dad badan oo culamo oo hiqaadoo la yaqaana intay xabaalo soo dhex mareen ama inay wax badan ka maqleen dadkaasi meesha lagu cadaabayo. haata tanna waxaaba jira kuwo maanta culammada badh ay sugayaan oo samee cadabaynta la geliyey, qaar la cadaabaya la sheegay. si kasta ha noqotee ilaahay rasuulkiisii mar hadduu ka warramay samaacad iyo wax kala toona looma baahna ee nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam baa sheegaya. qaarna waa la jannaynaya, jannada iyo cadaabkaa ka socda. wuxuu nebigu ku tilmaamayaa xadiidka saxiixa yunaadi munaadin fi asamaa, mid dhawaaqaa cirka ka dhawaaqaya oo odhanaya qofkii mu'minka ee jawaabtiisu sax noqotay an sadaqa cabdi fafrishuuhu min aljanna waalbisuuhu min aljanna waftaxuu lahu baaban ila aljanna. markuu su-aalihii la weydiiyey ku guulaysto ayaa la odhanayaa kan jannada furshaan uga dhiga oo dhar janneed u xidha oo albaab janneed u fura, dabeetana udug fiican baa u soo gelaya, qabrigiisaa loo waasicinayaa, nin aada u qurux badan baa u imanaya oo dhar fiican sitoo udug wanaagsan. markaasuu wuxuu ku odhanayaa abshir biladii yasuruk, ku bushaarayso kii aad ku farxi lahayd, ku bushaarayso ilaahay raalli ahaanshiyihiisa iyo janno iyo nimco weyn ku bushaarayso. haadaa yowmuka aladii kunta kani waa maalintii laguu yaboo hayay buu ku odhanayaa. markaasuu wuxuu ku odhanayaa
qofkii muslimkii xabaasha ku jiray war allaha kuu bushaareeya adigu kumaad ahayd dabeetana wuxuu wejigaagu weji qof khayr qaba u eegaya kumaad ahayd dabeetana wuxuu odhanayaa ana camaluka asaalix anigu waxaan ahay camalkii suubanaa salaadaada iyo soonkaaga iyo sadaqaadkaaga iyo khayrkii aad dunida ku samaynaysay kii baan ahay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inaan kuu bushaareeya ii idmay dabeetana albaab janneed baa loo furaa kuwa kalena nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam isla markaa kan laftiisa albaab naareed baa la tusaa waxaa la yidhaahaa meeshaasina waa godkii naareed ee alla kaa badbaadiyey yacni jannadu waxay sii macaanaanaysaa markaad aragto dadka kale meesha uu ku jiray iyo say u fool xun tahay deetana waxaa la yidhaahdaa meeshaasina waa meeshii alla uu kaa badbaadiyey ehel janneed baad leedahay markaasuu baryo bilaabaa uu leeyahay ilaahu qiyaamaha hore u kici oo iminka qiyaamuhu ha dhaco ilaan wuxuu arkay janno iyo meel lagu nimcaysan yahay kan cagsigiisana nebigu calayhi salaatu wasalaam intan cagsigeedu ka tilmaamaya in markuu waxba garan waayo loo yidhaahdo naarta u soo gogla albaab naareedna u fura intii kan lagu yidhi in leeg nin fool xun oo arag xun oo marya xunoo ur xun baa u iman doona oo dabeetana naarta ugu bushaarayn doona kadibna wuxuu odhan doonaa waxaanay anaa camaluka alkhabiid camalkaagii xumaa ayaan ahay buu odhan doonaa isna naartana waa loo furaya waa tambooskaagii naareed baa la leeyahy jannadu waayeyna weliba waa la tusayaa baa la tilmaamaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa marka kan sabarada naara lala dhacaya dabeetana mar kasta oo lagu dhuftaba waa lagu baabi'inaya ilaa uu ciidda la mid noqdo haddana waa la amaamudayaa sidaasaa loogu wadayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qaylada ka yeedhaysana buu nebigu yidhi cid wal oo kaleba way maqashaa saqalaynka mooyaane jinniya insiga mooyaane cid kastaaba way maqashaa isagoo sidaa u cadaaban ayuu ilaa naartii daaqad ka arkaya haddana wuxuu ku ducaysanayaa in ilaahay intaan cadaabkiisa ka dhigo aanu tii kale u sii kicin rabbi laa tuqim isaaca buu markaa leeyahy ilaahay waana cadaab qiyaamo aanu dhicin ee halka kan aan joogo inahaasu ku ducaysan doona axaadiis badan baa ku soo aroortay oo sheegaysa janno iyo naarba in xabaasha gudaheedu ay leedahay weliba axaadiista qaar baa soo aroortay sheegaysa inay weliba daa'im tahay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo idaa maata curida calayhi maqcadahu bilghadaati waalcashiy gelin hore iyo gelin dambaba in loo soo bandhigayo ka ahlu jannahana in loo soo bandhigayo ka ahlu naarkana in loo soo bandhigayo axaadiistaasoo dhamme waxa ay tilmaamaysa aynu ku soo koobaynaa masaladaasi ku saabsan inuu xabaashu ama janno ay tahay ama ay cadaab tahay muslimiintuna waxay masaa'ilka aan muranka badani ku jirin ka mid ah cadaabulqabrigaas inuu jiro oo mu'min iyo gaal iyo cid walba in ay ama cadaabulqabri mari doonto ama naciimka janneed ay mari doonto waxaan rabaa inaan erayo kooban nidhaahno maxaa cadaabkan keenay in laysku cadaabo si duuduuba khaflada qofka bini aadamkaa ku dhacda iyo mooganida aakhire la ilaabay ilowshiya aakhire iska daaya iyadoo kii dhintay tuurta lagu sido xabaasha lagu sii wada dadka dad qoslaya oo sheekaynaya oo buuqaya mid dhintayna xabaal bay ku wadaan oo imka naftu ka baxdo la sidana waa la sii wadaa khaflada ugu badan laakiin haddaynu axaadiista wax ka tilmaamno waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadka aan kaadida iska bi'in xabaashaa lagu cadaabaa kaadida waa najaaso najaasaadkana qofka mu'minkaa waxaa la faray inuu iska daahir yeelo iska nadiifiyo qofka najaasada iska nadiifin waaya ee intuu kaajo uun iska sara kaca ama isku duulduuliya wuxuu ka mid yahay aakhira kuwa xabaasha lagu sii cadaabo waxaa kaloo la mid ah kuwa diradiraalaha ah namiiminimada kuwa wada nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkeennu inta yar ka tilmaamnay saxiixeynka ku yaalay waa kii yidhi tu laba xabaalood soo dulmaray labadan waa la cadaabayaa
وحوين لغو عذاب ما يبنى بقوله يعني وحوين وحوغة جيدا وحي اسكدين كريان أيها لغو عذابيا ثم قال بلى وين تي مرة دي عذابك وقالين دي متكودبون نبقو يري دير الدرال وها دير الدرال مدتك الله دح سعودي ككلا نبو نبقو يري عليه الصلاة والسلام كادي دانو اسكتري جرين markaasuu nabigu intuu geed yar laan soo qaado kala jeexay ayuu korkooda ka taagay uu yidhi ilaahay inuu kaga khafiifiyaa baa la arkaa xadiidkani wuxuu inoo sheegayaa markaasi inuu ka mid tahay waxyaabaha lagu galo naarta ku taalla qabriga waxa lagu galo inay ka mid tahay nebiguna calayhi salaatu wasalaam in badan buu ilaahay ka bariyey subxaanahu wa tacaala in kuwa cadaabka alla ka badbaadiya u noqdo waana ka xadiidka ku tilmaamaya tanazahu min albowl fa ina caamatu cadaabi alqabri minhu waar kaadida iska ilaaliya inta ugu badan leh waxay ka mid tahay xabaasha waxyaabaha ugu badan ee laysku cadaabaa mas'aladaasay ka mid tahay waxyaabaha cadaabka keena laysku cadaabo xabaasha waxaa ka mid ah xoolaha dadka ka dhaxeeyo la xado siiba xoolaha mujaahidiintu khaniimada ay soo helaan iyadoon qismo laga ridin qofku uu iska qaatay ghuluulka loo yaqaano nabigu calayhi salaatu wasalaam wiil shaqaalaha baa loo soo hadiyeeyey dabao midcam lo odhan jiray dabeetana fa baynamaa midcamun yaxutu rixlan lirasuuli illaahi id asaabahu sahmun isagoo nebiga u raraya u dejinaya rarkii neefka u saaraa ayaa gamuun la soo ganay meeluu ka yimi aan la garanaynoo gamuunkiibaa ku dhacay leeb dabeetana wuu dhinta dadkiibaa markaa waxay idhahdeen hanii'an lahu ljanna jannadaanu u bogaadinaynaa ninka kan jannuu gelaya nebi maxamed ninkaa u shaqaynayay ee halkaa naftu kaga baxday gacan ka gardarani dishay jannaanu u bogaadinaynaa markaasuu nebigu wuxuu idhi kalla waladii nafsii biyadihi ma jirta buu nebigu yidhi ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee shamladu waa maro yar maradii yarayd ee uu khaybar maqaanimteedii ka qaatay iyadoo aan qisme laga ridin oo muslimka loo qaybin tii oo naara baa iminka ku holcamaysa buu nebigu yidhi latashtacilu calayhi naara culimmadu waxay idhahdaan xoolaha muslimiinta wada leeyihin wax laga qaata maaha gaar ahaan kuwaasi mujaahidiintu sii leeyihin markay weedhaa saxaabadii maqleen baa mid suunkan yare kabta lagu xidho keena mid qarabi keena wax yaroo aan awal macnaba lahayn oo dee meelaha wixii xoolihii ay ka qaadqaateena ayaa nebi layska wada keenoo lasoo tuuro la yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo hadday tani godka naareed iyadu nagu ololinayso waa tanee naga qabo bay ku yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid labaad nin karkara la yidhaahdo oo isna nebiga shaqo u hayay waa ka isna geeriyooday ee uu nebigu yidhi naartuu gelaya ay yidhaahdeen maxaa jira baadha buu ku yidhi waa soo baadheena waxaa la helay cabaa'atan qad qallaha xadiidkana isna bukhaari warinaya ka horena saxiixayn ku yaal maro yar isna oo uu tuugo ku qaatay waxyaabaha cadaabka lagu galo cadaabka cadaabulqabrigan ka warramaya waxaa ka mida beenta waxaa ka mida qur-aankoo laga dheeraado waxaa ka mida zinada waxaa ka mida ribada xadiidka bukhaari ku yaala samurata bnu jundub wuxuu nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam kaana anabiyu sala allahu alayh waali wasalam idaa sallaa salaatan aqbala calayna biwajhi nebigu markuu tukado buu yidhi intuu nagu soo jeesto ayuu wuxuu odhan jiray war xalayaa riya arkay nebigu saxaabadiisii salaada subax marka la tukado kadib intuu soo jeesto wuxuu odhan jiray xalayaa wax riya arkay hadday cid riya aragtay jirto wuu u fasiri jiray markaa riyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha aan bannaanayn in been laga sheego adaan waxba arag haddaad tidhaahda waxbaan arkay dunuubta kabaa'irta ee waaweyn bay ka mid tahay saa daraaddeed been in laga sheega maaha riyaduna waa qaybsantaa qaybina waa waxyi buu nebigu ku tilmaamay juz-un min annubuwa inay tahay wax xaqa oo ilaahay subxaana wa tacaala kuu sheegay qaybna waxaa la yidhi waa shaydaan baa kugu dawakhiyey qaybna waxay culammadu yidhahaan waa iska dhadhabo adqaasu axlaamo maanta iyo suuqa waxaad kusii aragtay iyo wixii maskaxdaadu ka fakeraysa iyo wixii unbaa cajladda dib loo soo rogay saddexda qayboodba way leedahay subaxba marka maalin buuna weydiiyey buu yidhi war yaa riya arkay maanta markaasaa cidiba hadli weyday
markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam haddaba xalayta anaa arkay buu nebigu yidhi xalayto waa lay kaxeeyey buu nebigu yidhi waa lay dheelmiyey ilaa iyo ardi almuqadasa ayaa lay geeyey dabeetana nin fadhiya iyo nin taagan oo kaluubku waa bahashan qabatada tan ama kalluuna lagu qabto ama hilibka ha la sudho ama bahashan saa u soo fiiqane loo u godan kaas baa kaluubka la yidhaahdaa birtaasi ayaa qowlalka laga sudhayey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam deetna waa la jiidaya ilaa xagga dambe laga geeyo qowlalka kalena waa laga sudhayo xagga kale la geynayay markaasaan idhi buu yidhi warkani waa kuma dabeetana waa lay kaxeeyey inawadii baa la yidhi ina dhaqaaji haddana mid kalaanu u nimi buu yidhi oo dhabarka u jiifa oo mid kale dhagax la dul taagayo madaxa ku bashaaqinayo oo markuu madaxu burburaba haddana intuu dib u soo kaco dhagax kale uu ku dhufanayo markaasaan idhi weedho kani muxuu ahaa inawadii baa laygu yidhi oo waa lay dhaqaajiyey buu yidhi haddana waxaan idhi buu yidhi meel god yar leh dalool yar leh oo af yaroo dhuuban leh oo daloolkun ka muuqanayo hoostana gun weyn oo moofo oo kale ka ah xagga hoose waa moofada waxaan u jeedaa tanuurka yacni afreer waqooyigana moofa la yidhahdaa afreer koonfurkana maxaa la yidhaha tanuur tinaar af carabigana tanuur baa la yidhahaa waa godkaasi dabka lagu shido hoosta ka holcamaya ayaan u imi buu yidhi oo iyana dad lagu cadaabayo oo xagga sare ay isku soo cadaadinayaan oo dabeetana hoos loogu celinayo meesha marka dabku uu yaro khamiiraba dib loo ololinayo dabeetana waa lay waday buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam webi baan imi buu yidhi dhiiga oo nin dhex taagan yahy ninna dacalka soke ka taagan yaho markuu kaasisdhaha ka soo dhaqaaqba dhagax uu ku kicinayo uu dib ugu ridaya buu yidhi kana muxuu ahaa baan idho haddana waa lay dhaafiyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dabeetana waxaan imi buu yidhi rawda khadraa fiiha shajara cadiima meel qurux badan oo beer oo rawdo ah oo qurux badan oo geed weyni ku taallo oo geedka guntiisa nin oday fadhiyo carruur badanina la fadhido war waa kuma baan idho inawadi baa la yidhi buu yidhi geedkii baanu gallay buu nebigu yidhi ayaanu korray dabeetana daar uunbaaba lay tusay buu yidhi meesha ku taalle aada u qurux badan oo dhallinyaro iyo dumar iyo carruur iyo cid waliba joogta buu yidhi waa layga saaray haddana daar kaloo aada u qurux badan baa lay geeyey xadiidkan dheeri wuxuu nebigu leeyahy markii habeenkii oo dhan saa lay dawaafinayey ayaa markii dambe lay sheegay waxaa laygu yidhi buu yidhi kii qowlalka birta laga sudhayey ee dib loogu jiidayey ilaa qiyaamahana sidaasaa loo wadayaa waa fakadaabun yuxadisu bilkadba waa beenaale beenta sheegi jiray dabeetana meeshan baa sidaa loogu sii cadaabayaa saasuu ahaanaya kii madaxa dhagaxa lagala dhacayey ee kolba markuu amaamudmado dib waa nin ilaahay qur-aanka baray oo dabeetana intuu iska seexday habeen iyo maalintoona aan ku camal falin waa wadaad kitaabkii tuuray weeyaan wadaadkaa kitaabka tuurayna saasaa loo cadaabayaa ilaa iyo inta qiyaamuhu ka dhacayo kii saddexaad buu nebigu yidhi aad arkaysee godka yar ku soo jiray ee tinaarka moofada yar lagu dabka loogu shidayey kuwaasina buu nebigu yidhi waa kuwii sinaysan jiray kii webiga dhiigga ah ku soo jiray dhagaxa lala dhacaya dib loogu ridayey waa qolada intaraskiiyo ribada cunta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam odaygii weynaaye geedka hoos fadhiya carruurtu la joogtay waa nebi ibraahimiya intii uu dhalay buu nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam kii dabka shidayey waa khaasinkii baa layidhi waa maalik waa naarta malagii wakiilka ka ahaaye hayey daartii koowaadee quruxda badnayd aad gashay waa muslimiintu daarta ay geli doonaan daartii kale ee dambe aad gashayna waa daari shuhadaa labadan qofee ku wadayna waa jibriil iyo mikaa'il baa lagu yidhi ee farfac ra'sak markii intaa lay sheegay baa laygu yidhi buu yidhi madaxa kor u qaado kor baan eegay markaasaa dushayda waxaan ku arkay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam wax sida daruurtoo kale ah dabeetana waxaa laygu yidhi kaasina waa gurigaaga adiga janno markaasaan idhi buu yidhi aan gale ha lay ogolaado weli cimrigiibaa badhkuu laaban yahay baa laygu yidhi wakhtigii la gelayay maad gaadhine weli cimrigiibaa badhkuu laaban yahay
waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kaloo inoo sheegay qabriga qofka daynta lagu leeyahy inuu maxbuus ku noqdo. waxyaabaa dhibo qofka xabaasha intuu ku jiro waxaa ka mida daynta. sacd ibnu atwal saxaabiga la yidhaahdaa wuxuu leeyahy anna akhaahu maat, walaalkii baa dhintay, dabeetana 300 dirham buu ka tegey iyo carruur tiro badan leh. dabeetana waxaan rabay buu yidhi 300 dirhamda inay carruurtani anfacsatay ile xoolo kale ugumuu tegini. markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina akhaaka maxbuusun bidayni fadhab faqdi canhu. war yaa walaalkaa dayntii lagu lahaa buu u xidhan yahay buu nebigu igu yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee orodoo ka bixi. markaasaan tegey buu yidhio wixii dayn lagu lahaayoo dhan awal wuxuu islahaa carruurta xoogaagana iska qaadato, laakiin markii la yidhi ninkiiba xabaashu ku xidhan yahay ayaan isku dayey buu yidhi wixii dayn lagu lahaayoo dhan inaan bixiyo. markii dambea nebiga la kulmo wuxuu igu yidhi ma bixisay? waxaan ku yidhi ilaahay rasuulkiisiyo wixii oo dhan waan bixiyey. 2 diinaar oo gabadhi ay sheegato ay iyadu markhaati weyday mooyaane bayina bay keensan weyday buu yidhi, laakiin intii kale o dhan waa siiyey. nebigu wuxuu ku yidhi war taasna run bay sheegaysaa, iyadana sii 2 diinaar buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. markaasuu ka wada bixiyey. axaadiis kalena waa ka tilmaamaya inahu ma'suurun bidaynihi can iljanna, inuu jannada laga xabsiyey o aanu jannadii arkaynin isagoo ahlu janno noqon lahaa daynta lagu leeyahay daraaddeed inuu xabsoomayo. oo maalin maalmaa ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad isagoo tukaday, riwaayaadka qaarkood janaasay leeyihin qaarna salaad subaxe, ayuu marku ka baxaybu wuxuu idhi ahaa hunaa min aali fulaani axad, waar halkan reer hebel cidima ka joogtaa? markaasaa la wada aamusay. markaasuu ku celiyey nebigu war wax reer hebeli ma fadhiyaan? markaasaa la wada aamusay. markaasuu nebigu ku celiyey war wax reer hebeli ma fadhiyaan? markii dambaa nin yidhi haa ilaahay rasuulkiisiiyo. dabeetana nin baa istaagay maradiisa jiidaya oo yaro cabsanayo isleh talow nebigu muxuu idan odhan doonaa? nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam war 2 gooro hore maxaad iigu jawaabi weyday? amaa inii lam unawih bismika ila alkhayr buu nebigu yidhi, magacaaga uma sheegin ama idinmaan yeedhanin ilaa iyo wax khayru maan idin wada, yacni wax xun ma sheegaya buu nebigu yidhi. ee ninkii hebel la odhan jiray buu nebigu yidhi wuxuu u xidhan yahay dayntiisii buu jannada uga xidhan yahay. ee haddaad rabtaan hebel furta, haddaydan rabinna dee cadaabka u sallima. falow ra'ayta ahla waman yataxarawna amrah qaamuu faqadaw canhu. ee haddaad ninkaa reerkiisii iyo dadkiisii aragto waar u sheeg buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ha ka bixiyaan wixii lagu lahaaye si aan qofna wax ugu yeelanin. idan dayntu waxay ka mid tahay xabaasha waxyaabaha qofka uu ugu xabsoomo. sidaa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam meydka markuu ku tukanayo wuxuu odhan jiray war dayn ma lagu leeyahy? hadday yidhaahdaan waa lagu leeyahay salluu calaa saaxibikum ku tukada idinkubuu odhan jiray. ilaa iyo qitaada intuu istaagay uu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo waanaa ka bixinaya. waxyaabaha laysku cadaabo waxaa ka mid ah niyaaxada iyo buuqa iyo maryo jeexjeexa iyo waxa kan ay dumarku sameeyaan odaygu markuu dhinto. iyagu waxay is leeyihin haddaad ooyi weydo ama barooran weydo ama qaylin weydo armaa la yidhaahdaa ninkaba dankamay lahayn ama qiimo badan reerka umuu lahayn. laakiin haddii laga naxayo qofka dhinta waa inaan laga daba qaylin, dumarna waa inaanay mare iska dildilaacin, rabshadna waa inaan la samaynin. saasi daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu tilmaamayo cumar ibnu alkhadaab wuxuu leeyahay cumar ibnualkhadaab markii isagoo jiifa ayaa suhayb u soo galay saxaabiga la yidhaahdo ooyaya waa akhaah waa saaxibaah isagoo le waa markii cumar la dhaawacay ayaan rajaynayaa ee isagoo salaada tukinaya midida la geliyey ee ah nabarkii uu u dhintayba. dabeetana suhayb baa wuxuu leeyahay waa akhaah waa saaxibaah, walaalkayow saaxiibkayow buu ku barooranaya. cumar baa wuxuu ku yidhi markaa yaa suhayb atabkii calay waqad qaala rasuulu اllahi salى اllahu عalayh waali wasalam ina almayita yucadabu bibacdi bukaa'i ahliha calayh. waar miyaad ii ooyeysaa iyadoo nebi moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam meydka waxaa lagu cadaabaa oohinta dadkooda uu ooye qaar ka mida. riwaayadda bukhaari saasay tilmaamaysa. xadiidka kan
culamadu tawjiihaad badan bay saaraan oo ah qof kale camalkii miya lagugu cadaabaya adiga. waxay culamadu tawjiihaadka ay saaraan imaamu albukhaari tawjiihiisa waxaa ka mid ah waa bibukaa'i bacdi, marka hore buu leeyay waa bibacdi bukaa'i ahlihi, waxaanu ku tawjiihinayaa inuu yahay qofkii aan markaasi yacni dhowr tawjiih bay culammadu saaraan. midi waxa weeyaan qofka ku dardaarma in loo ooyo. culammada badhna waxay leeyihin may waxa weeyaan qofka dadkooda ay caadada ka ahayd mas'alada tani ee ogaa in loo ooyi doono ee aan la sii talinin oo odhan haddii aan geeriyoodo imikaba aniga yay cidina ii ooyin, waayo ilaahay baa qur-aan ku yidhi quu anfusakum waahliikum naara, waana sida uu ku tegay imaamu albukhaari. culamo kalena waxay ku tilmaamayaan waa cidda iyadu sii dardaarantee tidhaahda halay ooyo. carabta waxaa caado ahaan jirtay dee waabaa la kala amaahan jiray oo inta la isugu yeedho dumarka ayaa gabadha laga dhinta baa lala ooyi jiray. berrita iyaduna qolada kale marka laga dhinto waa inay u tagtaa, bale waa la kiraysan jiray. inta dumar lacag la siiyaa la odhan jiray kaalaya hebel si nin weyni inuu dhintay loo ogaado aada ugu ooya. dee waana kii gabayaagoodu lahaa idaa ana mitu fanciinii bimaa ana ahluhu washaqii calaya aljayba ya bnata macbadi. haddaan dhinta buu yidhi wixii aan anigu xaq u lahaa yacni iigu baroordiiq oo maryaha jeex buu yidhi, oo yacni aada rafaad badan ha kaa muuqdo wixii aanu ii cuntama. idan waa noocaas iyo kale bay leeyihin, waa noocii jaahiliyadu ay samayn jirtay. saa daraaddeed ayaa riwaayadda uu bukhaari doortay waa bibacdi bukaa'i ahlihi. culamada badh kalena oo sida ibnu taymiya ka mid yihiinna ra'yi kaa kaba gedisan buu kusii tilmaamay oo ah lagu ciqaabi maayo, waa lagu cadaabayaa. lagu cadaabayaada wuxuu leeyahy yata'allam, haddii dushaada lagu sameeyo waxaanad doonaynin way ku dhibaysaa. adigoo malag wax ku weydiinayo naftuba ku haysato hadday baroor kula soo ag doontaan waa ku dhibaysaa buu leeyahy. waa nooc min atacdiib buu ku tilmaamaya. isaguna macno caynkaasi ah oo ka gedisan macnayaashii culamada kale sheegayeen buu ku tegey. laakiin mid kasta ha noqotee waxaana ay sheegayaan maalan nucmaan ibnu bashiir xadiidka saxiixa ee bukhaari baan rajaynaya inuu ku yaallo waa ka tilmaamaya uqmiya calaa cabdillaahi ibnu rawaaxa. cabdillaahi ibnu rawaaxa miyir beelay, dabeetana isagoo miyir le ayaa waxaa isdul taagtay walaashiioo leh waa jabalaah waa kadaa sheegaysa. ma hebelkii buurta ahaayo bay leedahay yacni ammaan ayay kula dul barooranaysaa. dabeetana wuu soo miraabay, markaasuu wuxuu yidhi maa qulta naa maxaad lahayd mar intaan jiifay. wixii ay lahayd bay sheegtay. wuxuu yidhi wax maad odhanin ilaa waxa lay weydiinaya anta kadalik, waar waxaanay sheegaysa ma tahay. dabeetana markii uu dhintay ee dambe walaashi dib ugumay ooyin, waa jabalaayo waa sayidaagii waa iskaga tagtay. waxaan ku soo koobayaa wakhtigoos ka kooban daraaddeed cadaabulqabriga waxyaabaha lagaga badbaado waxaa ugu weyn in marka hore siduu walaalkay dariskii iga horreeyey tilmaamayey in geerida loo diyaar garoobo oo acmaal saalix ah oo uu qofku samaysto. bushaaro haddii safar loo geli jiray barashada qur-aanka hadda waxaad ku baranaysaa qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. dugsiga online-ka ah ee barashada qur-aanka kariimka iyo shareecada islaamka duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada qur-aanka kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada islaamka, tarbiyada awlaada iyo luqadda carabiga. haddaba isqoristu waa ay socotaa. hadan hore ogaad wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. hamoodaan dugsiga online-ka ee barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada ee daarul hijra.